مجاهد سهر هلغان او كاميدا هايد هبليه فاركوتيرسكا هاي اسيو هلغمي عالان كالتوحيد كالي ايه جريتان كالجمورية دا سومالي لان ايا كوكو ليستي ابال مرين قاليا او لغو بحيو ودن كايتوبيا تاسي او اي كاسو غيب غالين ودامتي ربضان سي اي نفافاهين ديرا دا اوغا هلونا وحاي خطكا تليفون كاسي توسي وغا جرتان مغالا دا حركيسا اوغو هرين تينا وحان ويديي سيدا اي كوكو ليستي ابال مرين تان horta abaalmarintani waxa weeyaan waa abaalmarin la siiyo dadka u qalma ama de taariikh leh la siiyo xagga fanka noo islay doontaba haate sida runta ana de dalka ka soo qayb galay anigu kaliya tan dalal badan ba ka soo qayb galay oo la soo casimo dalalka East Africa ku yaal oo dhan ayaa ka soo qayb galay marka de waxay muujinaysaa marka koobaad horta inaad dal lagu xisaabtamayo tahay aniga muhiimadeedu taas tahay meel walba laga heli karo laakiin de in dal lagu xisaabtamayo oo wax muhiim ah lagu doonsiin karo oo u qalma inaan ka imidun bay muhiimadu ay qeexaysay way sahra marka adiga oo Soomaaliland matelaya ayaad abaalmarinta ku guuleysatay aniga Soomaaliland matelaya dalalka ka soo qayb galayna kamid aha ayaan abaalmarinta ku guuleystay wadamada Europe oo kale iyo Africa adigoo aad u maraya oo runtii tabliiq ah ayaa inta badan lagu arkaa arrimahaasi ma businesskaaga ayay khusayaan mise waa arrimo Soomaaliland wax u taraya waligay wax businesskayga khusaya uguma soo wareegin Europe iyo Asia iyo maxaa haydayaan iyo Africa toona waligay haddana anigu dantayda u socdo oo waxaad maqli lahayn dagaal gan show ka dhigaysa halkaas oo maxaa haydayaan dadka Soomaalida muusiga Soomaaliga jecel ka codsanaysa laakiin anigu mar walba waa sidaa jeegtay tabloonimada waxay ku xiriirsan tuun inaad aragtay mooyana mar walba calankayga gacanta ku haya mar walba oon dal tagayo heesayo fariin gudbinaya calankayga gacanta ku haysta dadkuna waxay ii barteen inaan ahay safiirka maxaa haydayeen idaha iyo dhaqanka ee Soomaaliland umbay igu tilmaamaan mar walba meel tagaba si ambassadorista culturelle waa ambassadorki culture-ki Soomaaliland anigu calankayga sita waxaan ku xisaabtamaan mar walba qofka isagama yimaadaan taariikhda qofka ayay akhriyaan oo waxaan u sheegay iyo heesahan u qaaday iyo ilaan heesahan English-ka kuma qaada Faransiiska kuma qaada Soomaaliban ku qaada laakiin mar walba waxaan sameeyaa hees waliba macnaha ay leedahay marka taasi ka dareemay kana garanayaan idaa qof walba taariikhdiisa oo iyo koobana ayaa mar walba lagu soo qorayaa maxaa haydayaan way yahay Soomaaliland waxaad ka furtay goob hidiye dhaqana oo ay dadku aad u jecel yihiin sumcad intee leeg bay hidan dhowr soo jiiday dhinaca Soomaaliland iyo magaceeda marka la eego dhaqanka marka horta mabay jirinba waayo Soomaaliland theater bay lahayd theater kino noqday meel ganacsi oo nin Soomaaliland daraba ayaa laga iibiyo la siiyey maxay haydeen marka dadhowr waxay noqotay meesha keliyata ee maxay haydeen idiya dhaqana ee muujinaysa waxay dadka kaga duwanahay dadku walaal isku afna way noqon karaan isku diinna way noqon karaan isku kalarna way noqon karaan laakiin isku dhaqan ma noqon karaan ibni aadanka waxaa kala duwa iyagu xataa haday doonaan laba tuulo ku kala nool oo laba magaalo ah ayay haddana kala dhaqan weeyihiin marka dhaqanku waxa keliyata gooni u leedahay marka qof loo yimaadaaba waliba marka la yiraahdo cawsaska iyo waxa markay arkaan iyo habkay u sameysiin lagu raad dumar baa sameeyay madaxoodu xataa ma keeni karo xoolana way yaabaan oo u qaadan lahay xoolana ma dumar baa sameeyay waxan haa de marka qaab aad soconaysa haddii ma la ragsamayn laa wala xajiisiin lahayo wax weyn baa de qiimo yeelan lahayd laakiin waxaan u maleynayaa dumarnimadun baa ayunbaa dhaqankeena de waxaanaynu idahaya dhaqanka u leenahay loo yara looyisayaa mooyaane waxa weeyaan dadka adduunyada wax fiican aynu kaga duwanahay oo aynu muujin karo aynu dhiirigelin karo aynu haysanay ina nagu filanaya in ka badan dhalinyaradu ma haysan meel ay maxay hayday isugu yimaadaan dadka waxa imanaya ilmo yaro maxay hayday 3 jira waxa imanaya qofta 20 jira ama 30 jira intaas qofku yimaadaan hidda waxa la keenaa dadka ajnabiga inoo yimaada waayo xakiliya aad inuu kaga duwanahay
أين هاي سنة وهي تدور نسان كي يحش وقايلة هاي ولي لا ما فيها السنة وهي هاي سهرة وقدام بينتي أن أبال مرينتن لجو قدون سيي dadka qaar ayaa wax ilayeen oromada ayaa bixisa oo dhawaan waatay oromo ku soo dhaweeyay goobteeda dhaqanka arintaas im xad kale horta haday oromo bixisana oromo waa dad inagoo kale oo nation dano afar iyo sagaashan jeer nagu soo limlaamaya Soomaaliland ba joogtay awrka Djibouti ba ku jirtay South Africa ku jiray Kenya ku jiray Uganda ku jiray Rwanda ku jiray Eritrea ku jirtay marka intaasii oo maaramada ay xaafadooda ku soo dhaweeyay ilaa intaas dalba ka soo qayb galay maaramada horta de qarankana yimaadeen airport-kan oo ka soo degan inta dhowrna meel la keenay oo de kamid oo kaga duwanaay dadka kale ay ahayd qofalo inaga mudanba qofalo maxay haydeen dalkeena yimaadaa si sharaf leh ku yimaadaan oo inaga mudan yahay inaan soo dhaweeyin Ethiopia-na waaba inaga kaga si mudantay cid walba waayo iyadoo Soomaali kula dhigo kula dhaqano kula dalo kula maxay hayday diini ku yareeyayso in soo dhaweeyay maatsaada ka xariyay dayac ay ahaayeen marka ninki hadlayaa oo hadduu iska hadlayo maradu afku wiil iska hadal ogaaliin weeyaan oromadu waa dad inala mid ah oo dad inaga kala ah waxay ahayd saara halgan oo si toosa khadka telefoonka igaga warramaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland